waa miday oo maalin kale ku soo bandhigayo kumanaan kun oo qof magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo lagu kala hadhay. Urur siyaasadeedkani ayaa waxa uu ka dhigay taariikh kale oo cusub maanta magaalada Burco, waxaana isugu soo baxay dad tiro dhaafa goobtii uu ku soo bandhigayay dowlad tuskiisa, iyagoo ku dooranaya hogaamiyaha da'da yar ee Mustar Cismaan Badmaax iyo sidoo oo kale magaciisa uu ka turjumaya midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hogaamiyahan da'da yar ee ay kala fog yihiin siibashada siyaasadda iyo seermaseegtadoodu ayaa waxa uu kasbanayaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaanba, waxaana uu gobollada Soomaaliland ku soo bandhigayaa isu soo baxyo taariikhiya kuwaasi oo uu kaga horreeyo dhammaan urur siyaasadeedyada 14 ah ee waqtigan xaadirka ah saaxadda siyaasadda Soomaaliland kula loolamaya. waxaana halkaasi ugu dambeyntii uga mahad celiyey guddoomiye Cismaan Badmaax shacabkii cududdooda muujiyey iyo dareenkooda, iyo sidoo oo kale xubno kale oo ka tirsan howlwadeennada urur siyaasadeed ka miday, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii oo gabagaboobay madaxtirintii iyo madax taabashadii gobolka Togdheer magaalo madaxdiisa Burco. Ilaahay baa mahadle. waxaanu halkan aanu ka sheegaynaa annagoo ah guddoomiyihii ururka siyaasadeed ka mideeye, guddoomiyihii ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii gobolka, in ay noo gabagabowday madaxtirintii oo nu si ballaadhan Ilaahay baa weyne aanu ugu guulaysanay. alxamdulillaah, Ilaahay baa mahadle. waxa kaloo nu mahadnaq iyo bogaadin soo jeedinaynaa dhammaanba taageerayaashayadii, shacbigii axraarta ahaa ee gobolka Togdheer ee sida ballaadhan ee mugtale noogu soo ajibay, noogu yimi subaxii saaka ilaa waqtiyadii 10 ay guddidu diiwaangelintu timi si ay u dhammaystirto madax taabashadii madaxtirinta. waxaan leeyahay aad iyo aad mahadnaq aan la koobi karayn oo kaliya laaba ayaan idiin soo gudbinayaa. ma doonayo inaan halkan aanu anagu faano ma faanayno, laakiinse kamaradaha iyo miidiyaha ayaa sheegi doona wixii halkaa ka dhacay. waxa weeye markhaati waxa ka ah shacbigii soo gurmaday, loo hiiliyey taageerada ballaadhan ee aan la tirkoobi karay noo fidiyey. waxa weeye waxaanu maanta ugu bashaareynaa tareenkii mideeyo inuu dhaqaaqay. mideeyo wuxuu taagan yahay shacbi aan la kala qobqobi karin, qabiil iyo qaybin lagu kala dili karin. waxaanu u taaganay in aanu ummadda iyo shacbiga Soomaaliland lixdeeda gobol iyo qaranka Soomaalilandba midnimadiisa horumarkiisa waa mabda' ayaga iyo tiirkayga ugu horreeya koowaad. ilaahay baanu la kaashanaynaa, annagu shicibka ayaanu matalaa, waxaanu matalaa danyartaanu matalaa, waxaanu matalaynaa dadka aan waxba haysanay maglafka ah, waxaanu matalaynaa muwaadin kasta oo dhinac kasta qaybta bulshada, haween weynahanu matalaynaa Soomaaliland ay xuquuqdoodu dayacan tahay, dadka naafada baanu matalaynaa, dadka la haybsoocaanu matalaynaa. mideeyo wuxuu taagan yahay qaran isu dheeli tiran oo la kala qaybin karin, oo madax bannaanida Soomaaliland iyo midnimadiisu kow ka tahay. waxaan ku gabagabaynayaa hadalkayga marka dambaan u dhiganayaa. waxaan leeyahay aan u soo jeedinayaa labada gobol ee harsan, fariintan u dirayaa gobolkiisana gobolkii awoowayaasha in ay u diyaar garoobaan 4 gobol ee guushu naga raacday mid lamid ah. gobolkii Daraawiishtana waxaan farayaa oo aan ku socono in gobolka aanu ku soo beeganahay markay dhammaato madaxtirista iyo kormeerka gobolka Sanaag. waanan ku kalsoonahay gobolka Daraawiishta, gobolkii Laascaanood inay taageero mugla noo fidinayaan. ilaahay baa mahadle, ilaahay baa keligii mahadle. guushana ilaahay baa leh, shacabkayaga iyo taageerayaashayduna way mahadsan yihiin.
waxaan mahadnaq aan la koobi karin u soo jeedinaya hawl wadeenadii mas'uuliyiintii urursi siyaasadeedka mideeya ee gobolka Togdheer magaalada Burco xarunta dhexe urursi siyaasadeedka mideeya waxaan leeyahay hawl wadeenada iyo mas'uuliyiinta oo horkacay gudoomiyaha ku xigeenka koowaad gudoomiyaha gobolka xoghaynta hawshii ay qabteen iyo golihii dhexe intuba waxay hadii habeen u soo jeedeen u hagar baxeen in guusha maanta soo hoytay ay hoggaanka u qabtaan maanta abaalkoodii waxa weeye natiijada soo baxday ayay ku farxayaan iyagana mahadnaq aan la koobin karin aan u soo gudbinayna anigu shakhsiyan aan ugu mahadnaqayaa bar labaadna shacabigaygii i taageeray ee yimi ee sida ballaaran uga soo qayb galay iyaguna mahadnaq aan la koobi karin waxaan kaloon halkan aan runtii mahadnaq iyagana iyo bogaadin soo jeedinaya mar kastaba oo aanu gobolkii kasta aanu tagno sida hufan ee habsamida ee guddiga diiwaangelintu ee nidaamsan ay markay noo yimaadaan ay ka dareenno aanu aragno markhaatimo doontada ah ayaan uga mahadnaqaynaa sida ficilka ay ku soo gabagabeeyaan maanta waxay kaga duwanayd qof qof baa loo tirinayay siday shalay go'aanka ku gaareen marka waxaanu leenahay wax murano kuma jirin intii iyo in ka badanba anagu waanu haynay iyaguna markhaatibe ilaahay baa mahad leh ilaahay baa mahad leh ilaahay nagu guuleeyay maanta gobolka Togdheer haddee beedinkeeda leeyahay baa mahad leh tirada intaa leeg iyo shacab intaa leega debedankeeda leeyahay halkaan isugu keenay si amniga wanaagsan waxaanu mahadnaqaan la soo koobi karin u direynaa shacabka reer Burco shacabka Togdheer shacabkayaga qaaliga ah shacabkayagana taageeray shacabkayaga debedankeeda leeyahay jamaahiirta ah ee aad iyo aad iyo aad noogu qaaliga ah sidii ay xamaasada lahayd ee ay soo baxeen sidii debedankeeda leeyahay ilaahay mahadii ay guusha maanta iyaga gaaray gudoomiyaha cismaan badmaax gudoomiyaha ururka mideeye gudoomiye ku-xigeenka alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahad iska leh ilaahay nabadgelyada noogu soo lambeeyey maanta waa qaybtii afraad ee gobolka Togdheer maanta ayay maraysaa tirintii alxamdulilaahi rabbil caalamiin dadkaygu si wanaagsan buu noogu soo baxay si wanaagsan reer Burco guusha iyaga mar walba hanaad qaada iyaga koodka ah alxamdulilaahi rabbil caalamiin ururka mideeye wuxuu taagan yahay midnimada ummadda qaranka Soomaalilayn waa ururkii lagu nagaanayay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.